anigu waxaan ahay kormeeraha guud Dennis Juneau. Waxaa sharaf ii ah inaan hoggaamiyo dugsiyada dadweynaha Siyaalo. Tan iyo markii aan bilaabay July 1-deedii, waxaan ogahay in waxyaalo wanaagsan ka dhici karaan waxbarashada dadweynaha. Laakiin waa in shaqadu ay noqotaa mid lagu xoojiyo bulshada. Taasi ayaa sababtay in ay muhiim ii noqoto in aan waqti ku qaato inaan wax ka barto dhammaantiin. Marka bishii September, waxaan bilaabay dhegaysi ballaaran iyo booqashooyin. Ujeeddadu waxay ahayd in aan dhiso jadwal ballaaran si loo casuumo codad cusub iyo aragtiyo cusub ee wada hadalka. Waxaan doonayaa inaan u mahadceliyo dhammaan dadkii igu soo dhaweeyay Siyaalo, isla markaana ay u qabteen shirar kala duwan bulshada. Waad ku mahadsan tahay casuumaddaadii iyo goobtaadii aad igu soo dhaweysay. Labadii bilood ee la soo dhaafay, 1600 qof ayaa kala soo xiriirtay online, iyo waxaan kaloo la kulmay in ka badan 2500 oo qof, qoysas iyo arday oo ku hadla Cantonese, iyo 100 aqoonyahanno bulshooyinka kala duwan ee bariga Siyaalo, iyo ardadeenna ugu da'da yar ee El Centro de la Raza. Meel kasta waxaan weydiiyey su'aalo isku mid ah. Waxay yihiin waxyaabaha ugu muhiimsan ama fikraddu kugu muhiimsan oo aad doonaysid inaad tixgeliso 3 sano ee soo socota ee Siyaalo. Waxaan maqlay waxa muhiimka ku ah dhibaatooyinka aad doonaysid in aan ka hadlo, iyo rajada mustaqbalka ee degmada dugsiyada. Waxaa jira rabitaan cad oo ah iswaafajinta iyo saadaalinta ka imana kara hawlaha muhiimka ah ee degmada si ay ardayda, qoysaska iyo shaqaalaha dugsiga u qorsheeyaan isla markaana fidiyaan waxbarid tayo sare leh. Waxyaabaha ka mid ah gaadiidka, shaqaalaha dugsiga, gaar ahaan marka sanad dugsiyeedku bilaabanayo, adeegyada cuntada, iyo amniga dhismayaasha iyo goobta dugsiga. Waxaan maqlay in ka badan oo ku saabsan sinnaanta iyo cadaaladda jinsiyadda. Waxaan leenahay guddi u xil saaran oona taageera sinnaanta iyo cadaaladda. Cadaaladda iyo sinnaanta waxaa laga qabtay shaqo wanaagsan dhammaan nawaaxiga. Jawaab celinta booqashada ayaa muujinaysa si ay jirto isfahan aan ahayn oo ku saabsan ballanqaadka degmada. Aragtiyo badan oo kala duwan oo ku saabsan sida sinnaanta loo qeexayo, iyo aragtiyo kala duwan oo ay tahay in degmadu samayso si ay wax uga qabato dhibaatooyinka ka jira iyo meelaha bannaan. Taageerida ardayda ayaa leh mudnaanta sare. Waxbarashada khaaska ah, bulsho kasta way ka hadashaa, shir kasta oo la qabto. Waxaa jira arrimo walaac ku lahaa dhagaystayaasha oo u baahan tixgelin dheeraad ah, cilmi baaris iyo fikrado. Ugu dambayntii, waxaan sidoo kale maqlay in dadku ay ka mahadcelinayaan fursadda ay sida toos ah ula wadaageen fikraddooda iyo aragtidooda aniga, iyo rabitaanka sii taabagelinta dhaqanka. Fikradahaaga iyo aragtidaada ayaa aasaasay aasaaska marxaladda xigta ee shaqadeenna: horumarinta abuuridda istaraatiijiyada degmada dugsiyada. Bisha January ayaa dib u soo noqon doonaa inaan kugu yeerno inaad ka jawaabto qorshaha qabyada. Waxaan rajaynayaa in aan gacan ku siino qoysaskeenna, ardayda iyo shaqaalaha si aan u dhisno xalal looga bixi karo caqabadaha jira ee mustaqbalka. Wanaagsan
la gaarsiiyo ardaydeena. Dugsiyada dadweynaha Seattle waxaa ka go'an in ay fursad siinayso arday kasta iyo degmadeena wanaagsan in ay hesho waxbarasho tayo sare leh. Wadajir ahaan, waxaan hubin doonaa in mustaqbalka ardadeena ay yihiin kuwa dhalaalaya, in ay yihiin kuwa guuleysta, in ay diyaar u yihiin inay ku noolaadaan riyadooda.